maamulka gobolka Gebile ayaa maanta kulan la qaatay isku duwayaasha wasaaradaha gobolka iyo saraakiisha ciidamada militaryga booliska sirdoonka kulankaasi oo warbaahinta dibadda ahayd ayaa markii soo idlaaday waxa warbaahinta warbixin ka siiyay waxyaabaha ay ka wada hadleen barasaabka gobolka maxamed ismaan xaji axmed ciidamada iyo maamulkii gobolka iyo degmada iyo sidowayaashi shirkaas oo maanta iskaga wareysanayay laba arimood oo ah in uu diyaar garowga xuska 18 May sanad guuridii 28-aad ee kasoo wareegtay maalintii qaranimada Jamhuuriyadda Soomaaliland dib ula soo noqotay 1991-18 May runtii uu xuskiisu inagu soo aadan yahay tuulooyinka iyo runtii deegaanada kale ee ku xeersan gobolka in iyadana aan sidaasi ka ballaaran degmo waliba ay ugu diyaar garowdo oo bilicdii iyo quruxdii iyo shacaayirkii ay lahayd edin meydu runtii iyadana dee la xoojiyo. Sidoo kale mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxa hadalladoodii ka mid ahaa shirkan wuxuu daaranaa in sidii rabadaanta bisha khayr kalena loogu diyaar garoobi lahaa isla markaana looga tashan lahaa sidii loogu diyaar garoobi lahaa inay si qiimo badan oo sharaf leh oo nabadgelyo ah ay noogu dhici lahayd maalinta qarnimada Jamhuuriyadda Soomaaliland xuskeedu. Waxaan halkan runtii jecel lahaa inaan dadweynaha reer Gebile aanu baaq uga dirno oo ah in iyaguna dhinacooda ay u diyaar garoobaan xusitaanka maalinta qiimaha badan leh. Ciidanka nabadgelyada, khaasatan booliiska, xil weyn baa u yaalla nabadgelyada oo dhan iyagaa laga sugayaa iyo ciidamada kaleba inay munaasabadda qaybtooda ka qaataan oo ay maraan waa laga sugayaa oo ay sharciga waafajiyaan meelaha xaaraanta lagu kariyo lala dagaalamo sharcigana la horkeeno iyadoo la kaashanayo culimaadiinka khilaafaya maarta bisha barakeysan ina waa amirta rabbi ina faray waajibaadka oo waxyaabaha rabbi ummadda ugu naxariisanayo weeyaan oo aynu foobabka iyo raxmadda aynu rajaynayno ilaahay uu nagu siinayo haddaynu sida ay mudan tahay aynu uga howlgallow ilaalino guuleed cali ibraahim ilkacse sab tv gebile